السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودياش قيمة بدن كلنتي وناسن كنا سoo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyin xiisaha badan Bollywoodkii koonfur Hindi maxaa ka cusub ciwaanka waxa qaadanaya wiilka Shaaruqan Aryan Khan ayaa soo bandhigay goosgooskii ugu dambeeyay ee filimkiisa ugu talagalay The Badass of Bollywood oo lagu daawan doono dabcan tiyaatarada OTT-ga laga daawanaa filimkan shaleemo lama saaray taxane 18 September Netflix la soo gelina waa qayaano iyo magac raadis iyo wuxuu ka hadlaa ceebaha Bollywood ka yaala ayadoo awoodo kala duwan isku hor imaanayaan muuqaal martiyo caan far badan ka buuxaan Astra Jamolia muuqaalka soo muuqanayo Amir Khan ka soo muuqanayo xitaa Aryan Khan aabihiisu kan oo Shaaruqan muuqaal marti kule 3 daqiiqo iyo goosgoos ka soconaa very impressive heesaha muusigada uu leeyahay qayaanada meesha ku jirto jaceelka argudashada magaca uu raadinayo dabcan laqshiyaha filimka hogaamiyay Yarkan reediis waxay tahay sida uu Bollywood ku soo gali lahaay oo caan u noqon lahaay soo kale tan wuxuu jecel yahay Sahar Bamba oo ayadan aabo u yahay Bobby Doll oo superstar weyn oo Bollywood ka laga dambeeyay gabadhiisana uu rabo filim inuu ku soo caanbixiyo sadartee Bobby wuxuu ka soo horjeedaa gabadhiisa oo magac leh oo uu rabo fanka inuu ku soo daro nin dabaqada hoose oo atoora magac raadinayo in gabadhiisa ay jeclaato sadartee marka cadawga ku yahay wiilka waa marka sheeko argudasho iyo qayaano iyo magac iyo qab weyn ka hadlayso waa qaabka loo dhigan inaba caadi maahan sadartee Aryan Khan waxa leeyahay marka waxbuu soo wada cunigan karkarinaya filimkan waa taxane saxaabiyalkaas oo la aaminsan yahay in uu qabsan doono dabcan barta Netflix markii la soo galay 18 bishan September waliba Aryan Khan qaabku u dhigay goosgooska impressive hadii ay noqoto dhanka shactirada uu leeyahay rag badan isku keeno odayaal fara badan ka buuxaan shactirinayaan SRK dhamaadka sidoo kale uu sameynay caadi ma aha Bobby Doll iyo qamar jinnimadii xaasidnimada ka muuqato uu ka yaabina laqshiya iyo dansiga uu sameynay iyo sidoo isugu kalsoon dhibaatooyinka uu dabcan la kulmayo waxyaabo badan oo waxa ku jira inaba aanan caadi qaabka shactirada badan SRK ku soo galay dhamaadka waa highlight-ka Amir Khan oo kale cuniga markay kulmaan oo dhahay inaan kula hadlaa raba uu ka tagay cunigoo la hadlayo Amir Khan wuxuu matalay xanaaq kibir badan Rajamolia teaser ka soo galayo sida caadiga Karan Johara ku jiro teaser waxa leeyahay marka goosgooskan waa mid kale to impressive 3 daqiiqo u soconaan waxay ka dhigan tahay in yarka lagu magacaabo Aryan Khan waxbuu karkariyay waxaan sugan doonaa marka soo dhaweynta wiilka Shaaruqan oo la kulmi doono cunigan filimka hal muuqaal kuma laha hogaamiye kama ahan waa director agaasimaha filimka waa asaana filimkan agaasime waxaan suganaynaa marka soo dhaweynta daawadayaasha uu kala kulmi doono Bobby iyo laqshiya ay Sahar Bamba hogaamiyalka kuwa kale far badan waa ku jiraan qof kastana waa ka soo muuqan doona sida hadda muuqato bal aan sugana marka waxyaabaha dheeraadka ama ka soo bixi doona xiisaha badan oo dabcan dhanka Aryan Khan noqon doonto welcome to Bollywood aan leenahay wiilkana qaabkan nagu soo gali doona kadibna waxay noqon doontaa wixii kale uu la imaado waa sugan doonaa saaxiibayaal bal idinkana aragtidiina ka dhiibta dhinaca kale ninkii Dalquur Salmaan wuxuu sheegay Tovina Thomas inuu noqon doono hogaamiyaha xiga ee taxanaha Lukaha chapter 1 Jandara waa daawanay oo kaliyaani Priya Darshan hogaamiye ganacsiga uu sameeyay extraordinary waa filimkan saaxiibayaal 300 koror u soo sharcana sidoo ku gaari lahay wuxuu noqonaa all time blockbuster Dalquur Salmaan producer ka Dalquur Salmaan asoo xayisiin u sameeyay filimka meel fagaara joog wuxuu shaaca ka qaaday taxanaha Lukaha chapter 1 chapter 2 inuu hogaamiye ka noqon doono Tovina Thomas waa ka warqabnaa muuqaal yar oo macaan ku soo galay wuxuu kamid yahay ragga awoodda badan superhero-ga oo xitaa Jandara soo badbaadina markii halis ay ku jirto qaabka uu shactirina qaabka xarakaad u sameynayo next chapter oo Lukaha marka hogaamiye waxa ka noqon doona ninka lagu magacaabo Tovina Thomas huge movie gacanta ku dhigay taxana hirgalay part 2 aan sugan doonaa kulli waxay noqon doontaa marka Jandara Lukaha chapter 1 chapter 3 inuu hogaamiye ka noqon doono Dalquur Salmaan sababtoo asagana muuqaal martii ku soo galay dhamaadka soo seef ku dagaalamay wajiga u xiran mar laakiin hadda wuxuu sheegay maadaama producer uu yahay Lukaha chapter 2 inuu Tovina Thomas shaac hogaamiye uu ka noqon doono dhinaca kale aan soo qaadanay isla filimkan Lukaha chapter 1 saaxiibayaal maxaa u suura galay muddo dabcan tiyaatarada u saaran weekendigiisa labaad oo dhameystay shabakada T2B waxay filimkan cid celin karta malaha wuxuu noqonaa industry hit ama all time blockbuster sanadkan Malayalamku ugu jirtaa waxaa naga yaabsaday L2 waxa ku xigsaday Todrom haddana dabcan filimkan magaalka qabsaday oo inaba aanan caadihin sida muuqato in terms box office collection ma baha kanayo haddana aragtida waxay tahay la wada qabo filimkan noqon doono huge hit 12 cisho markii la soo qaato filimkan hadda wuxuu maraa ganacsigiisa guud world war garoosan ka abaarana muhiimadda in uu marayo 185 karoor iyo 12 cisho hubanti ahaan waxa la wuxuu noqon doonaa Malayalamkii ugu horeeyay ee 300 karoor gaari doono qoliyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen saaxiibayaal 83 karoor ayadoo marka hore 27 karoor lagu iibsaday lacagtiisa intuu soo celiyaa 56 karoor faa'iido laga helay triple blockbuster 3 laab ayuu blockbuster noqday dhinaca kale day 11 filimkan soo u gadna caadi ma ahan 12 wuxuu keenay sida muuqato 26 karoor ayuu soo xaray maalinkiisii 12 ayuu 26 karoor keenay sheerka laga helay waa 12 karoor marka alla ilaahay Lukaha chapter 1 ma kana sida muuqato 185 karoor iyo 12 cisho 300 karoor u muuqata filimkan dhinaca kale Madarasi aan soo qaadana oo Siva Kartigan hogaamiye kee maxaa u suura galay 3 maalmood Tamil Nadu wuxuu ka soo xaray underperformer waa 34 karoor ka soo xaray 3 maalmood Telugu 4 karoor Karnataka 4 karoor Kerala 1 karoor bar Hindi inteeda kale 30 lag suuqada caalamka 19 karoor bar World War Garoos wuxuu maraa filimka Madarasi 63 karoor ilaa 64 karoor iska lacagtan waxa laga rabaa 2 days inuu
kusoo xaray aad u gaabiyey marka 64 karoor iyo wuxuu maraa dabcan sida hadda muuqato 3 maalmood ganacsigiisa World War Garoos dhinaca kale tan qoliyaha cadiradaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 31.60 karoor oo ay ka dhigantay 39% lacagtiisa uu soo celiyay culayska jira waxay tahay filimkan 81 karoor lagu gatay sidaa darteed marka hadda 49.40 karoor u dhiman inuu soo celisho si uu hiid dhameystir u noqdo waana sheeko adag filimkan maalinka saddexaad wuxuu keenay 18 karoor uu keenay ganacsigiisa guud World War Garoos sida diiwaan gashay marka madaraasi oo Siba Kartigan hogaamiye ka shaqo badan u taalo nasiib wacan leenahay dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii dabcan Lukash Konrad wuxuu gabi ahaanba shalbad ku sameeyay iska faala iska gali filimka uu sameeyna Amir Khan wuxuuna hadda gabi ahaanba toos ugu gali doonaa filimka uu sameeyna Rajni Kanti iyo Kamal Hassan Amir Khan iyo Lukash Konrad waxay ku ballameen inay ka wada shaqeeyaan project weyn oo superhero noqon doono laakiin hadda waxa la saaxiibay Amir Khan wuxuu Lukash isugu dhaayay Amir Khan waxa qasab inuu bilaabi doono bisha October ee kaabiga ugu soo heeso filim uu sameynayo Rajkumar Hirani oo biopic uu sameyn doona saadartee marka Lukash Konradna filimka superhero meel iska dhig iska faalaha mustaqbalka in la sameyn doono u badan tahay diiradan wuxuu saari doonaa sida hadda muuqato filimka uu sameynayo labada oday Rajni Kanti iyo soo kale Kamal Hassan xitaa Kaiti Tuna asna meel iska dhigay odaga marka sheeko cusub bilaab wax aan laga filim ayuu hal mar dabcan la soo baxay maadaama Kamal Hassan iyo Jastolo isku keenay Amir Khan iyo kaadi u dhaay kartiin iyo kaadi u dhaay meeshaas ay labada saaxiibayaal meel looga baxay dhinaca kale shabakada caanka ah Box Office India filimka Bagi 4 ayay kabaha la dul mareen inkastoo 29 karoor weekend uu soo xaray haddana waxay dhan lacagtan si caadi ma uusan ku keenin waa nidaamkii corporate ka shaleemooyinka la xiraayay filimkii Sky Force Akshay Kumar sameeyay iyo Bull Jack Mafa uu sameeyay ninkii ahaa dabcan aktarkii Rajkumar Rao kana soo raac saddexdan film waxay noqonaysaa saddexda film ee sanadkan dabcan lacagta bacrimiska si xoog lagu geeyay lacagaha ay soo xareen saadarteed Bagi 4 shabakada Box Office India waxay 29 karoor uu keenay 50% xitaa lacagtaas wax ka jirta malahan taas oo ay ka dhigantay real collection inuu noqon doono 14 karoor meelaha saadarteed marka ceeb weyn meesha ka jirta hadiiba 14 karoor lacagta rasmiga ah 15 karoor iska dhim almost 20 karoor dheeraad lagu dara filmkan oo fake ah meeshaas ceeb badan ka soo baxday sida muuqata Box Office India waxay marka numberiska ceeb badan ka jirto sidoo kale tan waxay dhaheen waxa muuqato in gabi ahaanba taxanaha Bagi 4 daawadayaasha iska diideen 100% wala iska diiday cid aqbashana ma lahan marka waxay leeyihiin 29 karoor waa iska qorayna ma ahan waa number is dhaheen collection ma ahan waa numberna diid wala garansan xoog ku keenan marka taageer shoof alle waxba ku dhacay filimkiina waa ka fashilmay ceeb badan masrax waa ka raacday bal odaga intaas lagu sim wax kale dhigi karna ma lahan dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sharwananda ayaa soo laabtay filimkiisa lagu magacaabo Razor ama tartama ayaa laga soo bandhigay Gilliams aan caadi ahayn ninkan stylish waa soo mooto wato jaakad wato iyo soo kale ookiyaalo xarakeena laga soo bandhigay sanad korona ugu dambeys filimkii Manami markuu la imaado hiidka ahay kadib ma uusan soo laaban laakiin hadda Hisbag uu soo laabtay Razor ayuu la soo laabtay teaser yar oo macaan ayaa ku jirto sidoo kale tan filimkan waxa la saaxiibayaal wuxuu soo baxaa sanadkan gudihiisa Samya Kutaminon ayaan atirisho koowaad ka sidoo kale tan UV Creation waxay ka yihiin producer ay ka yihiin waxaan sugan doonaa marka waliba waxa la hadda teaserka la soo bandhigay waxay ka dhigantay filimkan la daawan doono xilliga fasaxida daasar ee jiraan oo ay ka fasaxa markay jirto dabcan Duseera oo ay ka dhigantay October meelahaas ayaa la daawan doona toddobaadka koowaad waxaan suganaa waxay tahay marka Sharwananda soo laabashadiisa filimkan qaabka dabcan loo soo dhaweyn doono dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rambo Fini filimkiisa dabcan hadda la wada sugay Andara King Taluko heesaha laga soo bandhigay mid ka dambeys aad ayaa looga helaa sidoo kale tan hadda waxaa laga soo bandhigay hees labaad oo lagu magacaabo Baby Shame oo isla markii baraha bulshada qabsatay Rambo Fini xitaa asiga dabcan singerka ama heesaha ka daawadayaasha dadka dhaxaadka labada waa keenay qaabka ninkan center stage u qabsado heesaha u qaadayo filimkan music waxa garaacay labada lagu magacaabo Fake Marvana muusigada garaacay Baby Shame isla markii waxay noqotay hees dhalinyarada ay ka heleen projectiga lagu magacaabo Andara Talugane wuxuu soo bixi doonaa 28 November ayuu soo baxaa ka warqabno dabiiqada sanadkan Mythil Movie Makers na filimkan ayaga maalgeliyeen Bagashri Borsan waxay ka tahay atirisho koowaad ka tahay marka ciwaanada soo qaadanin ayuu qayb ka yahay actorka dhalinyarada oo dhankaas iyo Talugu kamid ah kuwa aadka loo jecel yahay saaxiibayaal aqyaari muuqaalkan intaas nooga egyahay wixii kale soo kordh waqti kale soo qaadan doonaa xasuusin hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe inoo saar waa inoo kulan dambe haduu alla idmo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته